شيخ علي عبد الرحمن علي مكلي او قران كيو سنه النبي كو دبي بدد كلا يلدرن حنونه جينكا سحر كيهيشا او سفر كو سو غاري مغالده برعي خرونتو غوبل كتوغ دهر ايا بولشده ريبرو لا وداغاي انو بلااب يو هولي سي دبيب كددك اي هللين حنونه جينكا يا سحر كو وحنو بولشده ريبرو فافاهين كسي شيخ وقتي او شقده بلااب يو اسغونو كو ورغليو نو مده كوبن كو سغنان دونا مغالده برعو الهي با محادث كلا سفر كيني نو سو فوديهي الهي نبد غليده نو كيناي waxaan joognaa gobolka insha Allah Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ayaa hadda ku sugannay insha Allah maanta ay tahay taariikhda 5 bisha insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqadii ka bilaabno magaalada Burco waxaan sa joogi doonaa Ilaahay hadduu naftayno daay insha Allah muddo yar oo kooban marka dadka gobolada jooga insha Allah dhamaan meel walba insha Allah inta muuqayay maqalkayga ba taqaan waxaan ogeysiinaya walaalayaal insha Allah waxaan joogi doonaa muddo yar oo kooban waxaan ku soo talagalnaa muddo yar oo kooban insha Allah biidmillaahi baari hadan bisha dhameeyno walhamdulillahi rabbil alamin waxaan rajaynaynaa insha Allah safar iyo hoola kale isna nagu jira insha Allah ka faa'iideysan doona insha Allah mashal hajki ba soo socda waxaan rajaynaynaa Ilaahay doono aqbalo inoo fudayo insha Allah inaan ka qayb galno Ilaahay idinkiisa biidmillaahi baari inta islaam ummada xamuusanaysa insha Allah kuwan ka nimid iyo kuwan u nimid ba Ilaahay kuwan naga maqan ba Ilaahay ga boqorka aziiska caafimaadka saga haya islaamku meel walba ay joogan waxaan insha Allah dardaarmaya dardaarka Nabi Muhammad (NNKH) (alayhi salaatu wasalaam) weysada iyo adkaarta waa dhufayska iyo hubka muuminka waa dhufayska iyo weysada waa muuminka dhufayskiisa iyo hubkiisa waxa weeye waa adkaarta iyo weysada qofka gurigiisa ka soo baxay adkaarta Nabiga ka soo baxay (alayhi salaatu wasalaam) cadawga iyo xasadka iyo balada oo dhan iyo ayaanka oo dhan Ilaahay ga boqorka casiiska waa kaga badbaadinaya guriga suurta boqora lagu aqriya sheedan ma soo galo nabiga kaleey salaatu wasalaam weysada oo lagu seexdaa weysada oo guriga lagu jooga weysada oo guriga laga baxana waa badbaado waa cibaado xayawaan iyo balow dhan iyo sheyaadin oo dhan Ilaahay waa kaga badbaadinaya cibaadana way ku tahay adkaarta subaxda la aqriya galinka la dambe la aqriyana waxay tahay maanta adduunyadii baad dadka la weynaatay aqrida ayaa yaraatay waxa fuudaday in qofkii ma garanaysaayo nimcada Ilaahay deeqda Ilaahay u sii maasha Allah aan la oranin suu ku helay sii waxaan u dhashay sidoo u shaqaysta sidoo waxaan ku helay sidoo aqligaan u helay sidoo shaqadan ku helay waxaas dadka maanta ka fikirayaan Allah boqorka casiiska asharkooda Allah naga badbaadiyo kuwa caafimaad taam aan ku ciwaadeysan Ilaahay ugu dhawaanana Allah noo siiyadiyo waxaan joogi doonaa muddo yar oo kooban insha Allah wabillahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Siddiq Hassan waabay urbaanta SBC Burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan Tayet 2022 ee appka iyo website-ka shirkadda Dahab Shield ka mid noqo kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtag Project Smile markasta oo aad lacag ka dirto appka iyo website-ka shirkadda Dahab Shield wax khidmad ah lagama qaadi doono